waxa maanta kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa guddida u xil saaran wada hadalada Soomaaliland iyo Khaatimo. Kulankan ayaa waxa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka, wasiirro ka kala socda xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo maamulka Khaatimo. Munaasabadaas oo ay qaban qaabadeeda lahayd guddida u xil saaran wada hadalada Soomaaliland iyo Khaatimo. Ugu horeynba waxa halkaas laga soo jeediyay 10 qodob ay isla afgarteen xukuumadda Soomaaliland iyo maamulka Khaatimo. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire ayaa ka dhawaajiyay qodobada muhiimka ah Soomaaliland iyo Khaatimo. Sidoo kale Dr. Saad waxa uu digniin u diray dawladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo uu sheegay inay faragelin ku hayaan Soomaaliland isagoo hoosta ka xariiqay inay Puntland carqalad ku tahay magaalada Buurhoole. Waxaan hadaladiisa ka mid ahaa. Waxa maanta oo bisha ay tahay 7-ka August sanadka 2017 lagu soo gabagabeeyay halkan shir ay isugu yimaadeen wafdi ka socda Khaatimo iyo madax ka tirsan Soomaaliland, waxaana ka soo baxay shirkaas qodobadan hoos ku xusan. Kow, waxaanu tacsi u diraynaa eheladii iyo qaraabadii ay dhimashadu ka soo gaadhay isku dhicii ka dhacay magaalada Buurhoole dhowaan ee dhex maray labada reer ee walaalaha. Laba, waxaanu bogaadin iyo hambalyo u diraynaa odayaashii iyo waxgaradkii ka howlgalay Ilaahayna ku guuleeyay inay soo afjaraan shaqadii halkaa ka dhacday. Saddex, waxaanu isla garanay in meel looga soo wada jeesto xaaladda cusub ee ka aloosan Buurhoole. Afar, in maamulada Garoowe iyo Muqdisho ay joojiyaan faragelinta qaawan ee ay ka wadaan deegaamada Soomaaliland guud ahaan, gaar ahaana Buurhoole. Shan, in caalamku ogaado wixii dhibaato ah ee ka dhaca Buurhoole ay ka mas-uul yihiin labada maamul ee Garoowe iyo Muqdisho. Lix, in siiba maamulka Puntland joojiyo dhibaatada uu ku hayo nabadda iyo geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliland. Toddoba, in garaadada cuqaasha iyo waxgaradka wadajir uga hortagaan wixii dhib iyo dhaawac nabadda iyo nolosha dadka gaarsiinaya. In Soomaaliland marnaba aanay aqbali doonin in meel ka mid ah lagu qabto shir lagu kala qaybinayo dadka iyo dalka Soomaaliland, laguna burburinayo wada hadallada Soomaaliland iyo Khaatimo. Sagaal, waxaanu uga digaynaa shirkadaha iyo hay-adaha diyaaradaha inay fasaxlaan ka soo degaan garoomada si loo sugo ammaankooda. Toban, waxaa la magacaabay guddi laba geesood ah oo talabixin ka soo jeedin doonta qabashada shirweynaha loo dhan yahay. Intaasu qodobaas 17 qodob ayaa lagu heshiiyey oo ka soo baxay shirkii noo soo gabagabeeyay maanta. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhankan kalena, wasiirka amniga maamulka Khaatimo Colonel Kaysi Cabdi Yuusuf ayaa faahfaahin ka bixiyey wada hadalada Soomaaliya iyo maamulka Khaatimo. Sida hortiina ama saxaafadda iyo inta hawada inagala socotaba hortooda lagu kala seexday, qodobadaas baa lagu heshiiyey. Waad ogtihiin oo wada hadalka Soomaaliland iyo Khaatimo haatan muddo sannad ah bay soo socdeen. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, hadda meel isha ay marayaanna waa meesha wax ku oolka ah. Shirkan dee shirarku iska socon maayaan in lasoo afmeero oo lasoo afjaro baan laga maarmayn. Waxaa haatan guddi loo saaray oo labada dhinacba u saareen guddi 8 xubnood ah, 4-4, oo shaqadoodu noqonayso
inay soo diyaariyaan shirweynaha la isku imaan doono waxa ajendiisu noqon doona tirada ergooyinka ka soo qayb galaya maxay noqonayaan madasha shirka lagu qabanaya xagee noqonaysa muddada shirku soconaya intay la ekaanaysa shirkaasna waa mid waliba khaatubo iyo Soomaaliland la rabo in laga sii sal ballaariyo sidoo kale mar ay warbaahintu ka weydiisay maadaama maamulka khaatumo uu kala qaybsamay labo isla markaana aanay majaraha u haynin halka ay ku danbeynayaan wada hadaladani waxa uu ku jawaabay sida tan khaatumo waa system dadkaas doorteen madaxweynaheeda iyo baarlamaankeeda iyo golaha wasiirada leh wada hadalkan inta aanan bilaabin dastuurka Soomaaliland waxa ku dastuurka ee khaatumo waxa ku cad in aan wada hadal la furno Soomaaliland iyo cid kale wax la isla wada ogeeyay ninkii wixii dastuurkayga ku qoran ka soo horjeesta ama madaxweyne ku xigeen ha noo ahaado ama wasiir ha noo ahaado adeer gaadhiga uu ka dhacaya Cabdi Samad Giire Aerial TV magaalada Hargeysa